taageero waxaan ahay jubbaland waan ahay haye ninka scna waan ahay haye marka taageerada ciyaaraha hadii anagu milfig waaga soo taxnay haye maadaama anahay reer lascaanood rag reer lascaanood marka sidaa weeye waxaan rajeynaya insha allah reer jubbaland guul walaahi calankiisi horta waa kanaa laakiin maxay ahaytay waxaa calankii madaxaad ku wadataa haa madaxaan ku wataa haye laakiin kan waa lagama tegaya dhe kan lagama tegi karo walaahi waxyaabo badan oo dhacdooyin badan oo xanuun badan ayaanu soo marnay waayahay weli waxaan soo tabinaynaa muuqaalada kala duwan ee ka imaanaya garoonka stadio muqdisho kaas oo galabta sagaalka iyo bar ay bilaaban doonto ciyaarta xiisaha badan ee u dhexaysa jubbaland iyo gobolka banaadir ciyaartaas oo ah runtii mid la wada sugayo oo natiijada isku aadka kulamada dambe ee hogaamin doonta amaba jihayn doonta ciyaaraha marka hadda waxyaaba taageerayaasha aan idinla wadaagay ka duwan ayaan idiin wadaa calankan dabcan aad u jeedaan labada kooxood ee galabta ciyaaraya midna ma ahan ama kooxaha kale ee tartanka ku jira waa SSC maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya dowladdu ay aqoonsato waxaana dhinacyada ka haya oo garoonka keenay Cali iyo Axmed oo ah walaalo runtii da'yar ee kooxdooda tartanka waa laga reebay dabcan sanadkan inkastoo sanadka dambe marka xiriirkii iyo wasaaraddii la dhiso ay imaan doonaan laakiin waxaa cajiiba in calankooda ay soo qaateen Axmed Cali ugu horreyn soo dhow adhowaya saaxiib haye aad baan soo dhoweynayaa dhalinyartan ma waxaan dhahnaa waxaa tahay taageero galabta SSC amise kooxaha kale taageero waxaan ahay jubbaland waan ahay ninka SSCna waan ahay marka taageerada ciyaaraha hadii anagu milfig waaga soo taxnay maadaama anahay reer lascaanood rag reer lascaanood marka sidaa weeye waxaan rajeynayaa insha allah reer jubbaland guul ma lascaanaha uga timaadeen ciyaaraha lascaanood baaba nimid horey umina joogin horey baana joogin haye marka sidaa weeye ciyaartan keliya inaad daawataan ciyaarahana u timaadeen may ciyaaraha dhan haye ciyaaraha dhan inaad dabcan inaad daawataan haye calanka maalin kasta ma la soo gashaan haa calanka maalin kasta la soo galnaa calanka waa kaayaga isaga noona haye marka anagu taageerina galabta jubbaland marka calankaygana waa sidana insha allah jubbaland ugu dhow rajeynaa kubadda ka sacdaani madow tahay ma sha allah marka xiisaha ciyaaraha laga soo tago ujeedkiina ma waxa uu ahaa in calankan aad dhex keentaan 60,000 ee taageerayaasha may ujeedkaygu haa ujeedkaygu calankan uu ahaa waayo calankan waa calan ummadda soomaalida oo dhan ku dhisan tahay ummadda soomaalida inay xurid kuna waatan anaga ka dambeynay maadaama maanta aanu keenay dadka dhexdiisa aanu keenay dee taageerana waa leenahay dee reer jubbaland baa taageerin maasha allah marka sidaa weeye insha allah haye axmed haye aad iyo aad baa umahadsan tahay waan ku dhowahay shabeel tv soomaa aad iyo aad baan ugu dhowahay walaahi maanta halkan waxaan imaadnay taageeraha jubbaland ahaana ka ahaan calankanaan garoonka keenay calankan calankaygu weeye mana dhigno inkastoo ciyaartana waxaan ka rajeynaya insha allahu tacaala guul baa rajeynaynaa waxaan leenahay reer jubbaland guul baan leenahay dee aadna waan ugu dhowahay galabta haddaad jubbaland taageeraysaan maxaad calankeeda usoo qaadan weydeen oo SSC usoo qaadan walaahi calankiisi horta waa kanaa laakiin maxay ahaytay waxaa calankiimadaxaad ku wadataa haa madaxaan ku wataa haye laakiin kan waa lagama tegaya dhe kan lagama tegi karo walaahi waxyaabo badan oo dhacdooyin badan oo xanuun badan ayaanu soo marnay marka kama tegi karna kan haye ciyaaraha waxaad u timaadeen lascaano haa lascaano baaba nimaan ciyaaraha maamul goboleedyada keliya u timaadeen haa ciyaaraha maamul goboleedyada aan ka warrama haddii sanadkan la ogolaan lahaa in SSC ay ciyaarto maxaad dareemi lahayd walaahi xamaasatan ka badan baa siiru jeyn lahayn inkastoo daadana kooxuhu goboladii weeye meel kale ma ahan waa soomaali dhexdeeda insha allahu tacaala jubbaland guul baa u rajeynaynaa banaadirna hadday guuleysato waa koobka hadii nagama fogaan in markasta laakiin adigu taageer ahaan maanta waxaan taageeraynaa xulka gobolka jubbaland aad iyo aad guul baan leenahay calankan inta ciyaaraha maamul goboleedyadu ay socdeenba garoonka ma keenayseen mise maanta ugu hore soo qaaday runtii haa anigu waan keenayay badanaa waa keenayay laakiin weli saxaafada ma warin naga duubaysimin jirinin maadaama ciyaarihii ayaan qalalaas uu dhacay ayaa xilli dambaan imaanayna ama qaybtan maamana imaanayn ba qaybaha kalean fadhiisanayna v a b daad soo kiraysatay haa v a b daad soo kiraysanay maasha allah marka ciyaarta walahi xarjeynaa guul jubbaland guul baa u rajeynaynaa insha allah dhinacii badyaano waa dhinacii kale waa isla meeshii waa isla soomaali dee waxaan rajeynaynaa guul baa u rajeynaynaa kooxdii badisana waa u hambalyeynaynaa insha allahu tacaala ka warrama axmedow haddii puntland ciyaaraha ay ku jiri lahaydeen jubbaland iyo puntland yaa taageeri lahaydeen walaahi runtii horta labadaba waa taageeri lahaa labadoodaba kii koobka qaadi lahaana falilahi alxamdu hadii puntland iyo jubbaland isku yimaadaan ciyaarta yaa taageeri lahay
شو بلاني بلنا ديسي ما دانا بلنا بتاجر لا وايو ديجنا هون ويجد ويد هاي لكن لو ضوا دت كي أي أي علي أديك يا تاجر لي بلنا يجوا بلنا دي ترتنكود جر لاي ما يم مر لو يدو بلنا عيار الصان ودي شو بلنا متاجرين مركا إن شاء الله لكن إس إس يا رجينا إن سنة قدم مرأيت ما دو يبلنا بق أدو ما سنتين إن شاء الله هيه إن شاء الله سنتين